بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كرم وعن ميل كستا يقوب كستا أو آد شوكتان واحد كسو دواتان داوضي الوركة عربسية نيوز قدو بضا دون دونتان كود اوه وين وحا كمدا بانكا دونكا او شاقاي امبربري اي هو سوريدي دونتو لقالها تبوتي نكي آساسي عيدا مضي ديلي اسامة بلدين ايا غيريو دي دولادا اسويدان ايا مدحدا سوماريدا وقو باقدا هنا اسكاحا كمايان واي حيساد كودا مايان وضهادل دالكا ايتوبيانا مدحوينيه هراء قبالكا ارامادا اللي ميدو اتومسا يقار كميدا اهل كيسا ايا للايي ورركا دينا عاد دولادا فدرالكا اي سوماليانا مرايكان كا ايا هورو كينياتا مدحوينها دالكا كين ايا كلاها الليه خلافكا سياسادات اي كتاغان سوماليا قدو بداس ايا قدو بكالا او بدن او عالم كا ايا سوماليدا باكو صابسان ايا دوركا كودا وندوطان اما كانكو سودوادا واركي او فتان داما عجبوتي ايه ان لديسو لقالة ترتان كوليسان او كوكو تمد كدها يكابا ياشا لحليلة دكادة عجبوتي ايه وحا ينقونا يساميد هرسي دا مروغو سيدا لغاسو حيكته ايه دال عقتا دونكا IMF IMF وحا يكدي ايسا ان عجبوتي سماي سايمال قاشي بلاران او لحليلة دكادة هيدا ساي مركاسي او نقوتو سيچي بورتا افريكا ان دي ستان كدكادة بربرا دبادادا ايو داود هاي ان رياضا سيهاي دي لعضو و اي بربرتو iyada oo dhaqaalaha wadanku wajahaya mustaqbal ahaan aan la hubin IMF waxa ay ku doodeysaa in kasto maalgashiga Djibouti horseeday koboc dhaqaale oo xoogan sanadihii u dambeeyay laakiin hadana waxa ay sheegaysaa in shaqaabuurka iyo dakhliga cashuuraha ay markasta ahaayeen kuwa yaryar lana filayo dhibaato dhaqaale la'aan ku habsata Djibouti marka la dhameystiro dakada berbera lacag ama ah oo ka timid Jiinaha khaliijka Carabta iyo Mareykanka lacagtaas oo kor u dhaaftay $4 billion ka Mareykanka waxa ay ku maalgashatay 6 dakadooda shidaal goobada qale oo xora iyo khatareen oo ku xiray Ethiopia oo ah macmiilkooda ugu weyn Djibouti waxa ay maamusha 95% ganacsiga soo galaya iyo ganacsiga baxaya dhinaca Ethiopia waxaana sanadkii kasoo gala lacag $1 billion ka Mareykanka oo ah fiiga dekedaha dhanka kale dawladaha jaarka ee Somaliland iyo Kenya ayaa maal gelinaya kaabayaasha dekedahooda taasoo ay tartan la hubo oo keenaysa in ay yimaadaan albaabka Djibouti waxa ay sheegtay IMF in Kenya ay la wareegayso 95% alaabta Djibouti oo Soomaaliland ay la wareegi doonto qaybta ugu weyn oo ah ilaa 130 alaabta u socota Ethiopia dhaqdhaqaaqa dakada Djibouti ayaa hoos u dhac ku yimid markii hore waxaana sabab u ahaa khalkhal ku yimid khalkhalkaas oo sabab u ahaa xanuunki COVID-19 khalkhal labaad oo sababay ganacsiga adduunka iyo dalabaadka Ethiopia natiijo ahaan kobaca wax soo saarka ayaa hoos u dhacay 100% sanadkii 2020 sida ay sheegtay IMF ana IMF sheegtay in 2020 ay khatar hoos ku yimaadaan dakada Djibouti Sweden ayaa ugu baaqday madaxda Soomaalidu in ay iska xakamayaan oo ay xiisadaha arimaha doorashada ku dhameeyaan wadahadal iyo isutanaasul wasiirka horumarinta caalamiga ah ee Sweden Matilda Ernkrans ayaa qoraal ay barteeda Twitter-ka ku soo qortay ku sheegtay in ay taageersan tahay in la isugu yimaado shirka golaha wadashashiga qaran si loo horumariyo hannaanka doorashada waxa sheegtay in dawladda Sweden ay sii wadaysaa taageerada dadaal ka raysal wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ugu jiro si loo gaaro hannaan doorasho oo hufan beesha caalamka ayaa u muuqata kuwa taageero isku mid ah muujiyay ra'iisul wasaare Roble iyagoo ka soo horjeestay shaqo joojinta uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku sameeyay dhowr cisho ka hor inkasta oo shaqadiisa caadi wato dawladda Mareykanka ayaa hore ugu hanjabtay inay talaabo ka qaadayso kuwa carqalada ku ah wadada nabadda Soomaaliya iyadoo la aaminsan yahay in farintaas ay si toos ah ugu socotay madaxweyne Farmaajo Mareykanku waxa uu sheegay inuu taageersan yahay shirka golaha wadatashiga qaran ee ra'iisul wasaaruhu garwadeenka ka yahay waxaana uu ku baaqay in si degdeg ah loo soo gabagabeeyo arrimaha doorashada Ricard Marquino ayaa geeriyooday isagoo oo 32 jir ah waxaana uu galay taariikhda ciidanka Mareykanka kaas oo ahaa ninkii aasaasay isla markaasina tababaray ciidamada ugu baran ee Mareykanka gaar ahaan kuwa loo yaqaan Navy SEAL gaar ahaan qaybta lixaad ee sameysa hawlgalkii lagu dilay hogamihii Al-Qaacidada Osama Bin Laden waxa uu ka qayb qaatay dagaalkii Fitnaam isagoo helay wax ka badan 30 biladood qaababkiisi hogamineed ee go'aan adeega ayaa la sheegay inay keentay inuu guulo badan uu ka gaaro hawlgalaha uu sameeyay balse qaar ayaa ku eedeeyay inuu abuuray dhaqan arxandara ah oo ciidanka dhexdiisa mar ayaa jirtay dacwad wax istaamarin ah lagu fuliyay iyadoo xabsiga la dhigay muddo kooban waxa uu hormuud u ahaa dejinta qorshaha argagixiso la dirirka ee Mareykanka waxa uu ku dhashay magaalada Lansford ee sanadkii 1904 halkaasoo uu magaalo yar oo ku taala gobolka Pennsylvania waalidkiisu waxay ahaayeen muhaajiriin ka yimid dalka Slovakia iyo weliba Herzegovina
iyadoo dhamaan tood ragii qoyskooda ka tirsanaa ay ahaayeen kuwa ka shaqeeya godadka macdanta laga qodo. Buugu qoray ayuu ku sheegay in markii uu Fiitnaam ka dagaalamay in madaxdiisa la dhigay lacag badan oo abaalmarina, isla markaasina loo sheegay qofkii soo dira in lacagtaasi badan la siinayo, isagoo waraysi uu siiyey majalada Bibel uu ku sheegay dawladda Mareykanku ay ku hor istaagi jirtay inuu laayo dad badan maadaama uu dhanka dagaalka ku fiicnaa. Madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta oo arbaca ah magacaabay wasiir dawladeyaal iyo wasiir ku-xigeen ka tirsanaan doona xukuumadiisa. Waa magacaabistii ugu horeysay oo heer wasiir ah oo madaxweyne Dani uu sameynayo tan iyo bishii May ee sanadkii hore. Madaxweyne Dani ayaa xilalkan uu magacaabay ku dhameystiray golihiisa wasiirada oo qaar ka tirsanay ay iska casileen xilalkoodii, halka qaar kalena ay u geeriyoodeen cudurka COVID-19 sanadkii hore ee 2020. Magacaabidan ayaa ku soo beegmaysa xilli haatan xubno ka mid ah golaha wasiirada Puntland iyo maamulada gobolada ay ka mid noqdeen aqalka sare, halka kuwa kale oo badana ay yihiin musharixiin u taagan aqalka hoose. Kow, waxaa Axmed Yuusuf Qahar loo magacaabay wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbedelada cimilada dawlad goboleedka Puntland. Laba, waxaa Rashiid Maxamuud Yuusuf oo magacaabay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda dawlad goboleedka Puntland. Saddex, waxaa Khadar Faarax Maxamed loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud gaadiidka iyo guryeynta dawlad goboleedka Puntland. Afar, Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawlad goboleedka Puntland. Shan, waxaa Cabdiraxmaan Cali Axmed loo magacaabay wasiir dawlaha madaxtooyada dawlad goboleedka Puntland. Waxaa weerar lagu dilay saddex wiil oo la dhashay madaxweynihii hore ee gobolka Oromada Alemayahu Atomsa ee dalka Itoobiya kadib markii koox xubaysan ay weerar ku qaaday gurigiisa oo ku yaala gobolkaasi, sida ay dadka deegaanku u sheegeen warbaahinta. Waxaa sidoo kale halkaasi lagu dilay afar qof oo ay qaraabo dhow ahaayeen Alemayahu Atomsa. Dilkan ayaa ka dhacay deegaanka Kenchi Kebele oo ka tirsan magaalada Jima ee gobolka Oromiya, waxaana weerarka lagu eedeeyey in ay ka dambeysay kooxda dawladdu ku tilmaamtay argagixisada oo ka howlgasha halkaasi. Inkastoo kooxdani aanay weli ka hadlin dhacdadan, xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta kala hadlay arrimaha amniga ee geeska Afrika oo ay ka mid ka yihiin xaaladaha dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Antony Blinken waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay sidii madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay si degdeg ah u soo afjari lahaayeen doorashada. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka wada hadleen sidii Soomaaliya looga qaban lahaa doorasho xor ah. Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanku waxa uu xusay in isaga iyo Uhuru Kenyatta ay ka wada hadleen sidii dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ay uga hortagi lahaayeen tallaabooyinka iyo qoraallada horseedi kara xiisadda dalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta taleefanka kula hadlay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan Afrika Molly V, iyagoo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed, tan amni iyo arrimaha doorashooyinka ee Muqdisho. Madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya oo muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa dhowaan sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu hormuud u ahaa howlaha doorashada uu shaqada ka joojiyey kadib markii uu soo galay tuhun musuqmaasuq iyo ku takrifal awoodeed. Soo dhawaada shirkadda Boldari waxay idii keentay daqiiq cusub taasoo ka kooban hal kiilo shilata kiilo katan kiilo. Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.